wasaaradda horumarinta reer miyiga oo adkaysiga afhayeenka dowladda ee Shabeelle ayaa maanta shir muhiim ah ku qabatay magaalada Beledweyne iyadoo shirkan ay ka soo qayb galeen hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Hiiraan waxaana shirka goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne isku duwaa wasaaradda iyo masuuliyiin kale waxaana shirkan oo looga hadlayay sida ugu muhiimsan ee loogu gurmi karo dadka reer miyiga ah isla markaana hay'adaha iyo wasaaradda isku baranayaan gudoominayay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkaysiga afhayeenka dowladda ee Shabeelle Axmed Sheekh Nuur Cabdi Cirro ugu horreyn shirka waxa ka hadlay isla markaana soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenada siyaasadda iyo maaliyadda amniga gudoomiye ku xigeenka degmada Beledweyne iyo isku duwaa wasaaradda hay'adaha kale oo samafalka wax badan aan wada shaqeynay waa isnaqaana waxaan rajaynaynaa insha Allah walaalidinkii sida ay u shaqeyn jireen isla ka wanaagsan ayagana inay u shaqeeyaan ka wasaaradda hadda maanta shirkan quruxda badan la qabatay waxaan leenahay soo dhawaada degmada Beledweyne ku soo dhawaada gobolka ku soo dhawaada adinkoo maga horeba deganay ama ku dhashay ama ka shaqeyn jiray si wanaagsan farxad leh xushmad leh wajib furan leh cod furan leh ku soo dhawaada muhiimaddu waxay tahay in la isla shaqeeyo maadaama wasaaradda ay cusub tahay aysan awal Hiir Shabeelle aysan ka jirin waxaan jeclaan lahayn in si hoose iyo si koraba aad noola shaqaysiin haddii ula yiraahdo waan idinku soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad sida aad noo soo ajibtay bulshada markii loo shaqaynayayna waxyaabo kala duwan ay iman kara wax kasta oo soo gudboonaad in meesha xalka uu jiro laga abaaro wada shaqayntana saas ay ku iman kartaa annaga waxaan ballan qaadaynaa hadaan gobolka Hiiraan nahay in aan hay'adaha soo dhaweyno la shaqeyno wax walba oo tasiilaad oo annaga xaggeena ku xiran aan ka caawino markasta habeen iyo maalin xafiisadeena idin furan yihiin wasaaradana waxaan leeyahay maadaama ay ku cusub tahay boo aan hore wasaaradaha u jiray aysan ahayn aydan inay hay'aduhu xiriir fiican la yeelato soo dhaweeyso waxyaabihii looga baahdo wasaaradda ku xirnaadana aydana ay fududeyso aydana taas aan ka codsanayna hay'adahana ay la shaqeeyaan wasaaradda maadaama wax loo shaqeynayo ay tahay bulsho saa loo shaqeeyseen maamulka qaybiisa kala duwan ee aan loo shaqeeyaan wasaaradaha wasaarad kasta qaybta ay ka leedahay shaqada hay'adahan ka shaqeeya gobolka Hiiraan naga waxaan naga go'an in guud ahaan gobolka Hiiraan samfalku uu noqdo fariin dadkuna wax loo qabto markastana waxaan soo dhaweynaynaa in hay'adaha iyo dowladda Hiir Shabeelle ay saaxiibo noqdaan si bulshadeena wax fiican ugu qabsamaan waxaan soo dhaweynaynaa shirkan waxaan soo agaasimaa wasaaraddaas oo ah wasaaradda horumarinta reer miyiga waxaan leenahay waa maasantiin cid kastoo soo ajibtay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga oo adkaysiga anfooyinka dowladda Hiir Shabeelle mudane Axmed Sheekh Nuur Cabdi Cirro ayaa sheegay in ka wasaaradahan ay sii wadi doonaan kulamada ay la qaadanayaan hay'adaha gargaarka asigoon ugu mahadceliyey hay'adaha sida wanaagsan ee ay maamulku la shaqeeyaan iyo wasaaraddaba waxa kale uu sheegay in sidoo kale ay muhiim tahay ka warqabka dadka reer miyiga ah ama annagoo ka wakiila dowladda Hiir Shabeelle wax nooga aadan ama hay'adaha wax badan oo ay rabaan jirto ama in loo fududeeyo ama ay u baahan karaan in wax kasta aan diyaar idin la idin sheegno isbaranno maamulku waa noo fureen maadaama ay shirka annagii hay'adaha si hoos aan wada hadlayno degmada laakiin waa naga mid oo inay nala joogto mar walba waxyaabaan ka hadlayno waxyaabaha aad degmada u qusay ka mid noqonayaan marka saaxiibaday soo dhawaada ajendeen ayaan gudageli doonaa runtii aadan ugu faraxsannahay in oo aad soo ajiibtaan kulankan wax badan isla jeexjeexi doonaa insha allah ajendeenana waa gudagelaynaa marka hore isbarasho kadib qodobada meesha noogu qoranaan mid mid u kor istaagaynaa kadib talooyin iyo adinka waxaan idinka baahanahay laftirkiina annaga bes maaha inaan wax idiin sheegno maxaa caqabadaha jira oo adaa laftirkooda haysto maxay uga baahan yihiin maamulka hadday noqon lahayd heer degme heer gobol iyo heer dowlad goboleed guud ahaan intaasaan isku arrimeen ay ku saabsanaan doonaan muhiimaddan isbarashada u horeyso waa mahadsan tihiin cabdishakuur maxamed xasan warbaahinta shabeelle beledweyne shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha